kulanti waxna wanaagsan daawada dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimadda janaal waxaa idiin soo jeedinayaa anigu ah warreen muha taariikhduna waxay ku beegan tahay 8/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasiirada amniga iyo duulista hawada oo maanta su-aalo laga weydiiyey dilkii injineer Riisow sidoo kale baarista kiiska almaas elman iyo xayiraadii la saaray duulimaadyada kismaayo aada haddaba maxay ku jawaabeen sidoo kale intuu barnaamijkeena soo aad ku maqli doontaan warbixin ku saabsan hoos u dhac ku yimid qiimaha kalluunka suuqyada magaalada muqdisho qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijka bandhiga iminkana kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan maxamed cabdulaahi salaad omar wasiirka duulista hawada xukuumadda soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ay su-aalo ka weydiiyeen xayiraadii dhowaan la saaray duulimaadyada maamulka jubbaland wasiirka ayaa sheegay in uusan jirin wax xayiraad ah oo la saaray garoomada maamulka jubbaland laakiin ay jiraan amarro ka soo baxay wasaaradda iyo hay-adda duulista hawada waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin cid waxyeello ku noqotay intii diyaaradaha kismaayo uu ku dhaqan geliyey amarka dowladda maadaama uu ka dhashay khilaaf doorashadii maamulka jubbaland xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa wasiir omar weydiiyey sababta keentay xayiraadda kismaayo waxaana uu dhowr jeer uu ka meermeeray in dowladda ay xayiraad dhanka duulimaadyada ah saartay kismaayo wax dhibaato ah ma lahan in diyaaradaha kismaayo ay soo maraan muqdisho ayuu yiri wasiir omar waa tahay daawada la dhegeystay welina waxaan gudujinaa qaybihii hore barnaamijkeena bandhiga iminkana waxaan warbixin kaga haynaa hoosu dhac ku yimid qiimaha kalluunka suuqyada magaalada muqdisho waatan warbixin ku saabsan kalluunka ama malaayga ayaa lagu tiriyaa cunooyinka ugu caafimaadka badan faa'iidooyinka caafimaad iyo jir ahaan iyo maskax ahaan ee uu leeyahay kalluunka ama malaayga ayaa waxaa ka mid ah kow kalluunka ama malaayga nafaqo waxaa ku jira nafaqo jirka uusan ka maarmin oo tayo leh sida brotiin iyo fitamiino kale oo kala duwan sidoo kale malaayga waxa uu ka qayb qaataa soo celinta xusuusta badqabka aragga iyo maskaxda korriimada jirka iyo waxyaabo kale haddaba waxaa hoos u dhac xooggan uu ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka magaalada muqdisho iyadoo lagu guda jiro xilliyada bilaha kulaylaha ah mar aan maanta booqanay kawaanka xamarweyne ee kalluunka lagu iibiyo ayaa inoo suuragashay inaan la kulanno qaar ka mid ah dadka malaayiga ku iibiya kawaanka kuwaas oo inoo sheegay in qiimaha malaayiga xilligan yahay mid aada hoos u dhac ugu yimid taasoo ay sheegeen inay sabab u tahay noocyada kala duwan ee malaayiga oo la keenay kawaanka haba uga badnaadeen nooca loo yaqaano yumbiga oo si aada ay bulshadu u isticmaasho kuwaasoo qaarkood saaka waabarigii ay soo gaarsiiyeen kulumaysatada suuqa malaayiga ugu weyn ee magaalada muqdisho maxamed cumar yaxye aaloodi oo ka mid ah dadka malaayiga ku iibiya kawaanka ayaa sheegay in haatan isbeddel weyn uu ku yimid isagoona sharaxaya waxyaabaha ay dareemayaan haatan dadka suuqa wax ku iibiya iyo kuwa laga iibiyo dhanka kale waxa uu caddeeyey in la dhoofiyo qaar ka mid ah kalluunka noocyadiisa kala duwan loona iibgeeyo wadamada dibadda maasha allah barwaaq ayaa ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan xamar gobolka banaadir baddii ayaa malaayiga kasoo batay kiilo waxay gaartay $1 in la gado maasha allah waa nimci ilaahay keenay waqti badan ayaa malaa dhib loo soo maray lakada barwaaq ayaa magaalada ka jirtaa maasha allah waa la dhoofiyaa intii magaalka ka batay ayaa meel la dhoofinayaa maleysiya abudabe ilaa meel walba ee maasha allah baydhabo meel walba la dhiiba maasha allah alxamdulilah barwaaq ayaa jira saaxib wax dhibaa ma jiro waxoo isbeddel ah oo dhibaa ma jiro malaaya waa soo batay kiilo waa $1 maasha allah nimca ayaa qabnaa kiilo $5 $6 maray jirtay mar $5 hadda barwaaqo ilaah waanu nimcay maasha allah maanta muqdisho shacabka soomaali iyo malaayiga malaayiga badan maasha allah 17 degmo iyo malaaya badan kasoo baxay malaayiga badan saaxib cid walba waad ergeen maasha allah farinjeer walba waa buuxaa saaxib oo xaafadaha yaalo alxamdulilah nimca ayaa jirta waxaa laga yaabaa haddaa shacab weyna inay bilash usoo doontaan aaqaad aadaano inkastoo dadka ka ganacsada malaayiga xilligan ay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan ciidamada ilaalada ka ah laba jaga boonti ee geesaha kaxiga suuqa malaayiga xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ku amraan ciidamadu in dib ay uga celiyaan taasi oo dhibaato ku ah maadaama malaayigu uu u baahan yahay goobo qabowga lagu keediyo waa kan maxamed jaamac oo ka mid ah ganacsatada malaayiga ku iibiya kawaanka oo sharaxaya cabashada ay qabaan magacaygu waa maxamuud jaamac waxaa ka mid ah ganacsatada kalluumaysiga degmada xamarweyne maasha allah ilaahay wuxuu keenay nimcuu keenay malaaygu waa raqiis maanta hadda dhowr bilood ka hor ama dhowr bil ka hor halkii kiilo oo malaayiga toonnada ah $5 waxaa jiray maanta wuxuu marayaa $1 markaas ku $1 maraya laakiin hal dhibaato ayaa taagan
halka dhibaato taagan waxa weey jidadkii xiran marka malayga liida ka soo qaado kawaanka liida ka soo qaado oo aad rabto inaad macnaa aad keento kawaanka weyn ee centralka wax lagu yimiyo mootadii waday malayga askariga jidka taagan ayaa kuu diidayano kawaanka meel u jirta koonfurta dhinacaas gale meel u jirta kota talaabo isbaara taalla wasaaradda cadaaladu taalla dhinaca waraa ka soo baxa kawaanka weyn isbaara taalla waxaa dhacay marka malayga in badda lagu celiyo dadweynihii ma soo doono karo meeshii kawaanka madiina ama xaafadahaas oo kale mootada loogu qaadi jiray $4 $3 lagu qaadi jiray maanta waxay taagantay in la yiraahdo $20 malaygii raqiis waaye laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay meel la soo marsiiyo mala malaygii marka kale waxaynu cod baahiyaha risaalo la dhexqaadnay qaar ka mid ah shacab degmooyin kala duwan ka yimid si ay kawaanka uga iibsadaan kalluunka noocyadiisa kala duwan ee laga helo suuqan waxaana dhankooda ay soo dhaweeyeen hoos u dhaca ku yimid qiimaha malayga la iibin jiray iyo hadda midka la iibiyo maashaallaa suuqa ee maanta isbeddel aad u weyn ka muuqdo saas darteed waxaan soo dooran inaan galano malay maashaallaa qiimihii hore qiimo ka duwan ayaa ku iibsanay aad iyo aad isbeddel ugu muuqdaa sida hadda u jeedin idin kabo aad iyo aad oo hoos u dhacsan yahay maashaallaa markii sida hore sida kula jirin hadda isku mid ma ahan maanta malaaya soo doonta bay arkaysiina malaaya weliya malaali uu soo koriy malaayna cuna aabe malaaya isgaadi jiray waa kana malaaya waa arkaysiina makin adigsaysi waa nila tusaa waa arkaysiina malaaya makin maanta qada wax waa makin waa arkaysiina laak soomaali baksaaya raxmarka aksaaya makin makin mar maksaysi malaaya alwashiisas ku jiraa ayo aa kana arkoosa afkiis fiiri aa ma kana soo qaada maanta qadada banaanka waa sidoo kale waxaa jira suuqyo yaryar oo ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaynu sidoo kale booqasho ku tagnay suuqa Laberia ee degmada Waaberi halka oo qayb ka mid ah lagu iibinayo malaayga ama kalluunka qaar ka mid ah ganacsatada halkaasii ku iibisa malaayga ayaynu wax ka weydiinay dhankooda sida ay u arkaan hoos u dhac weyn ee ku yimid qiimaha la kala gadanayo ama la kala iibsan jiray kiilada 2 kiilo iyo wixii ka badan iyo waxyaabaha suuqooda uu kaga duwan yahay suuqyada kale ee waaweyn ee lagu iibiyo kalluunka suuqa Filaberian taaganahay centralihii caasimadda Muqdisho anigoo ahay gaabshe ku magac dheer malaayle malaayga xilligiisa loo jiraa jeedarka kiiladii hal ibar $2 $1 intaas uu u dhaxeeya suuq kale fiican yahay yumbiga asigana $6 $5 asigana suuq kale birmeysan yahay saaha yumba hadda jeedarkan waa ka hadda meesha taagan dangerka ah kan waa kiiladii hal ibar $1 $2 intaas uu u dhaxeeya suuq kale fiican yahay waa yumbigan waa kan barcada bootin dheer jimcada waa toosiya wax dhan malaaya maashaallah ayaanta waa iska qaboobay kiiladii $2 ibar kiiladii marna $2 marna hal ibar marna hal marba say badu kala keento nimcad ilaah saas waan faant seeb man arist mar walba qabo u naqato ee badan qabo u naqane waa raqiis hadda $2 raqiis waa markoo qaali noqon $1 waa halkii kiila ee malaayga yumbi cadaha loo yaqaano ayaa la iibinayaa lacag dhan $1 oo u dhiganta 25,000 oo shilin Soomaaliya malaayga ayaana qaarkood loo iibinayaa maqaayadaha halka dadka qaarna guryahooda ay u iibinayaan si ay u isticmaalaan waana kan dadka ay ugu iibsiga badan yihiin xilligan marka laga tago hilibka waa xaqiiqda la dhigay saraxna soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena bandhiga imeegana qodobka xiga waxa uu noqonayaa wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya maxamed abuukar salaad ducaale ayaa xilibaano ka tirsan golaha shacabka maanta wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya maxamed abuukar salaad ducaale ayaa xilibaano ka tirsan golaha shacabka maanta su'aalo ka weydiiyeen qaraxi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yiriiso xilibaanada ayaa weydiiyay wasiirka su'aalo adag oo ku aadan in dawladda dhexe ee Soomaaliya wali aysan cadeyn cid loo qabtay qaraxaasi iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyay falkaasi waxa ay sheegeen xilibanada in laamaha amniga ay ku fashilmeen in dadweynaha ay ka qanciyaan baaritaanadii socday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabay su'aalaha xilibanada ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen qaraxii xarunta gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale sheegay in wali ay socdaan baaritaano isla markaana ay ku daba jiraan shakhsiyaad kale wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dilkii Muqdisho lagu geystay Almaas Elman waxaana uu sheegay in ay wali socdaan
doonaan baaritaano dhawaan dadweynaha loo soo bandhigi doono waa tahay daawada dhigista gudaha waxaan soo wareegay barnaamijkii bandhigga aad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada janaa fadlan hadii aad page-ka cusub subscribe noo saaraa si warbixinaan dambe ula socotaan mahadsanidiin